baanahay uu lahaa iyagoo indhahoodu shanta yihiin bay meydkiisa ka carareen. Markaasaa wiilna turuska kusoo qaaday, rag baa turuska kusoo qaaday. Isaaqo jooga jooga dhulkiinii jooga, cid idilma haysato, cid idil dhibaysa ma leh, cid idinku duulaana ma leh. War nin baad dhulkiisi ku haysataan, nin baad dhulkiisi ku haysataan oo aad leedahay dowlad baan ku noqonayaa, xoog baan ku haysanayaa leedahay. War isagoo maanta kaa xoog badan oo turuska baabuurta kugu xidxidi kara oo maamul goboleedka Soomaaliya ugu weyn kugu noqon kara ayuu weli kuu turayaa, weli waa laguu turayaa. Sidan waa laguu turayaa hadda, wallaahi sidan waa turiimo, waa laguu turayaa. Waa naga joog, sidan si kaxun baanu yeeli karnaaye, war naga joog. Ma waxaad marka sugaysaan meydkiinoo dabada bira lagaga guraya in lain tuso? شهر كريه لايك تسعر برنامجك شهر كريه كنا هكو فريده كنا هم مسلطو شهر تأي لايك تخاتسية تعشد دقراع تتكن وحان ربنا إني استاغان إني عقل قوضة فران إن أي فهمان وحاك صور ريه إني حساب تمام بانك ربنا اسكو ديري بيقا معه أربع سيو كريه أجوران ودتك اسكو ديري اسكو مدري. لكن لقد كلياتا يقفك الصوماليك وحلو قد لقي كرو وديس طنوان luqadda kaliya ee qof Soomaaliga wax lagu sheegi karto waa wartan waxal dhaa anaan waay iga joog waay war iga joog waay iga joog walaalo abs waay. Okay, haddaad istaag weyso oo aad joogsan weydo berri maxaa dhacaya. Hadda ku sheega wax dhacay, ku sheega wax dhacay, aan ku sheega waxaad arki doontaa oo xaqiiqo ah. Sawirka aan hadda soo wado aan arki doontaa, waana la yiraa maanta baabuura ku xirxiran tahay, laakiin Britore waxaad noqonaysa ku sheega. Sheer garee barnaamijka aad sheer garee aniga ilaa hadda, aniga ilaa hadda. Berri waxaad dhacaysa in sidaa la isugu kaa soo xirxiro, katiinad qoorta lagaaga soo xiro oo la isku kaa soo tuubo oo lagaa ganacsadaa dhici doonta. Sawirka hadduu idinka qarsan yahay, berri saana dhacaysa, tanaa dhacaysa berri in la isku kaa soo xirxiro oo la isku kaa soo jajabsho aa dhacaysa. Sawirkan waa gadiskii dadka madow ee Afrika laga gadanayay, Maraykanka, Ingiriisku gadanayay xilligaas, ajuuraanka dadu soo gadayay, aniga qortooyada aan ka dhashay daday soo gadaysay. Saana dhacayso wallaahi billaahi tallaahi horey Soomaaliya uga dhacday oo dad la soo gatay, hadda tana dhacayso. Hadda joog weysaan ilaa xalay waa idinla talinayaa, ilaa xalay dadka caloosha jilacsan oo iska baxa. Inta kale sheer garaya barnaamijka aad u sheer garaya, aad u sheer garaya, sheer garaya like saara, like ta saara, sheer garaya Melder Garcia. Fariintan ma gudbinaa, war fariintan ma gudbinaynaa, haye maya soo qora fariintan ma socodsiinaa. Ilmaadee rayaalo, fariinta ma gudbinaa, ma socodsiinaa, kor ma u qaadnaa? Dadkan in lala hadlaan rabaa wax loo sheego, dadkan in loo digaa la rabaa. War ninka turus baabuur kugu soo xulay berrina gabadhaa, gabadhaa inuu xarig bir madaxa qoorta uga soo xidho
oo isku ka soo xirro wallahi way dhacaysaa oo billahi way dhacaysaa oo talaahi way dhacaysaa tan maanta baabuur baad ku warxeelaysan tahay baabuur baa lagu soo xirray tabartaadu intaas ay noqotay laakiin waxa dhacaysa in gabadhaas inta xarig lagu soo xirto goorta bir loo soo geliyo la yiraahdo how much meeqa la kala siisanaya in la dhaho dhacaysa meeqa la kala siisanaya in la yiraahdo aniga horta idin sheegaa ilma adeer rayaal runta idin sheegaa war barnaamijkan ma sheer garaynaysiin dadkan ma gaarsiinaa dadkan ma la hadalnaa dadkan caqliga ma u soo celinaa sida keliya tay wax ku fahmi karaan waa in sawir la tuso waa in la tuso what is going to be ha shaashada ii garaa halka shaashada garaa war ninka tabar weyn waxa uu rabo kugu sameeyaha ha geedka uu rabo kula fariisaha mar waraaba lagu siiyo adigu ciilka ma kora ma tahay war heede ma ciilka ma kora tahay ii sheega bal war ii doorow ciilka ma kora ma tihiin duqoni dibirka ma dharagta ma tihiin ii sheega noo sheega dadaa tihiin waa fasaxaynaaye dadkana waa fasaxaynaaye waxaanu xilan tahay inaan arko magaceeda soo qora magaceed in la soo qabanayo waa hubaahe wallaahi waa hubaa oo billaahi waa hubaa oo tallaahi waa hubaahe magaceed weliba nin baan u diraya hadda sheergareeya aad u sheergareeya layt saara barnaamijka ma sheergareynaa aad igu sheer garay marka qalasow waa ku salaamaya weligii sawirkiisa ma soo qaadan caawa waa soo qaatay sawirkiisa oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi ugeeya u dusiya qalasow fariintaas hadday soo gaadho inaad ka jawaabtaan rabaa gaarsiya u sheergareeya lagta u saara u duuba u geeya fariin baan rabaa inaa u dire ilma adeer rayaalo fariintaa ma gaarsiina ninkaa hadalkayga qora wallaahi oo billaahi oo tallaahi i have a feeling dareen baan haystaa dareen baan leeyahay waxbaa igu jira waxbaa iga dhaxadlaya oo wallaahiya oo billaahiya oo tallaahiya ee qalaskaas iga gaarsiiya fariintan ma gaarsiinaynaa ma gaarsiinaa haaya maya soo qora shaashada garaaca ilma adeerayaalo ninkaa u geeya qalaskaa u geeya qalasow weliba anigu waxaan kuu aqaanaa qalaskii faysal cali bootaan baan kuu hayaa kuu aqaanaa faysal cali bootaan qalaskiisii baan kuu hayaa qalaskaaga qalasow ii sheer gareeya u geeya qalaska u geeya fariintan waxaan rabaa warba u geynaa bise life waa ka baxa wallaahi haddaa u geyn weysaan wallaahi waa ka baxaya wallaahi billahi tallahi waa ka baxaya aniga waxaan kasoo istaagay waa kasoo istaagay barnaamijka shaashada garaaca qalaskan u geeya u sheer gareeya haloo geeyo fariinaan wadaa qalaskaa iga gaarsiiya qalaskii faysal cabdibootaan ninkii jeneraalka soo xariistay ii gaarsiiya kinga juraan waa ku salaamaya waa ku salaamaya shaashada garaaca shaashada ii garaaca waxaan rabaa fariintaani inay qalaskaas gaadho ilma adeer yaalana qalaskaa gaadha rabaa ilaah baad idinku dhaarshay qalaskaa gaarto kii xalay waad geyseen artaqati fariintii xalay waad gudbiseen xataa waxaan idinka rabaa fariintaani inaad qalaskan u geysaan qalasow waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa inaan arko qof ii doora dad ii doora raxan ii doora
oo katiinada halka iyo ulo la isku xiray sidii sidii gadiskii dadka dadka madaw ee Afrika katiinado halka iyo halka inta laga xiray istaba haya ul adonsado ul kale iibsanayaan qaraba qala soo hadii joog waayeen oo ay edeb yeelan waayeen oo ay akhlaaq yeelan waayeen oo ay dhulkiina deyn waayeen waxaan ka codsanayaa dhalinyarada SSC dhammaantiin idinka codsanaya sida Faisal Cabdi Bootaan loo soo xiray xushmadda leh inaan la sameeyo qof dambe inaan asxaan loo sameeyo iyadoo la isku xirxiray oo la leeyahay waa adoon in media la soo maanta waxaan aragnaa iyagoo turuska baabuurta ku xirxiran oo media iyo tambiyada baabuurta lagu soo xiray berri waxaan sugeynaa berri waxaan sugeynaa iyagoo isku xirxiran oo la leeyahay waa fursad waa ganacsi waa laga rabaa leeyahay ayaan u baahanahay share garay bana kor qaad kor loo qaado la dheere la dheer dalay iyo dhasiis hore imaam waa ku salaamay horta hore imaam fuusta ay u riixray aan war ku siiyo waa garsa waxna waa siyaasad waxna waa kala aragti duunaan waxna waa dagaal sax aniga nimanka weer halkaan aan ku doodeynay waa ay dhalay nimanka wajirteenka aniga abtiyaashay fahmi sax haddi nimankan dhulbahantana waa niman sharaf iyo karaamo iyo raganimo iyo xaniiyo iyo dagaal iyo hadday noqoto dadnimo iyo maanaa lay talayaa anay tayda noqoto ninka dhigi karo horta waa ayaga horta ilaahay baan kugu dhaarshay boqorkaygiiyow yaa san soomaali san yaa samayn kara igaadi sidaa ninka keliya samayn karaan u baahana maya iyo ninka lagu samayn karo imaam waa mashquulsanahay wakaasi dega marka hale eray baan rabaa inaan kaaga tago ma markay fikir noqoto hadda fiiri adigu inaan laan dheere ilaahay tahay wiil abgaal oo abgaal dhaleen baa tahay haddana dee falsafada iyo siyaasada iyo waxa aaminsan tahay nimankan nabadii nolola aaminsan tahay laan dheernimada la sheegana waa intaa ma markay dagaal noqoto mise markay aragti iyo fikrad iyo wax la isdhex marsanayo anuu dee markay fikir noqoto nimanka abtiyaashay iskuma soo dhaweyn shaqay shuqulna iskuma lihin laakiin dee markay dagaal noqoto anuu dee nimankaasaan la jiraa laandheerayaasha ah ee cibaadaystay ee weliba dee dhulbaanta oo dhan isma saarnay khaalid iyo axmed garaad oo keliya ee naar naarta ay kaga dhigeen firi siyaasadooda maxaad kaga soo horjeedaa sababtoo a nimankan siyaasadooduna waa saxan tahay isku haynta dalka iyo dadka soomaaliyeed bay u dhimanayaan calan buluugay wataan oo ay ku dhimanayaan calan bilaa akhlaaqa laga horkeynaya oo la rabaa in dalka iyo dadka lagu kala gooyo siyaasadooda maxay kula tahay inaad ku diidi karto alaaru siyaasadda hadda haddaan dhahno waa falaaqaynaynaa waa howl dheer waxyaaba la bedelay oo la qaldayaaaaweydiiyo halkaas su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo siyaasadoodu siyaasad kaleoo aasan oo la qariyey ama qaarna aasan yahay qaarna banaanka yaalla maaha siyaasadoodu waa soomaalinimo waxaan rabaa calanka buluuga ah iyo ma qaada kartid meesha laysku haystaa horto macnaha in la yidhaahdo qof soomaali ma noqon kartid soomaalinimo ma sheega kartid siyaasadiisu ay tahay anigu soomaali baan ahay soomaalinimoaan ku dhimanaa awowayaashay u dhinteen oo diyaaraddii ingiriiska loogu garaacay taleex nin leh siyaasadiisa maxaad ku diidi kartaa kaga soo horjeedi kartaa anaga hadda boqortooye ahaan baan u wada hadlaynaa laba ninoo walaalaan nahay macnaha laba ninoo isku reeraan nahay laba ninoo soomaali u telin jirtaan nahay laba ninoo waxaan nahay oo walaalaa oo dalkan iyo dadkan soo xukuntay waxaan nahay laba ninoo walaalaa oo xitaa gadiskii dadka maraykanka iyo ingiriiska qeybtooda macnaha qabsaayay oo dad soo gadaya nahay marka saan maxaad kaga soo horjeedaa siyaasadooda marka siyaasadooda waxaan kaga soo horjeeda daba aan kuu sheego nimankan
ودك واتي 1950 وحي كدن بي نيكلي أوريجري آدن عبد الله عثمان مركو ودك قبصدي واتي حزبيه او بدنا ايغا الى هاين واتي رئيس الوزراء كا هاين واتي او نيمكي ابغال انت وريرين نيكي ادا عدا اهان اي غلال انت كفديين واتي اوغيدو حزبيه اي وخي دح ايغا غانت اي كو هاين واتي اي كدحدين ورمرنا مرشيدا مرنا مرساقا اوكي نيمكان هويه وانمن مساكين سومال نمدا اوغل dagaalkii ugu badnaayay hadda ahliga markuu dhacayna reerka kaliya ku baabay waa ayaga wana markii ilaa maanta raacdeenaya aan wali calan qaadan muqdisho 91 ilaa up to 2005 ka inta ku dhimatay Soomaali taariikhdi tagta iyo timada kama dhiban waa la islaayay dagaalkii afar bilood ah dhacay ii kaad aan ku soo biidho amar soo biidha ma biidhin ba ma biidhin aan u socday su'aash ka jawaab ma jawaabay Soomaali nimo uma dhimanayni iyaga iska dhimaayay sidii duqsiga iska dhimaayay maya marka biidho saxno marka fiiri horta dalka wixii ka dambeeyay 77kii wax gaalo ama oo cadaane ama kusoo duuli malaha ilaa markii Itoobiyaanka hadda xamri yimid oo laga saaray marka laga soo tago hadaba aan ku soo koobo marka hadii Soomaalinimo iyo calanka iyo midnimada Soomaalimada ay sax tahay nimanka hawiye in wadankan ay dhistaan oo maamulka iyo gobolka Banaadir maamul u sameystaan lana ismadaamiyaan fursadooda iyo jaaniskooda la siin laha maamul badab ay ku shidaayaan maali halkaan ka soo galaayeen maali halkaan calanka ma wataan way wataan calan buluug maanta adiga oo boqor oo imaam dacare ina calan buluug iska la cararto macna ma sameeyneyso hadafkaaga iyo ujeedada adigu u socota wax sameeynaayo laakiin ina adiga dadna dadki geliso calanno wadato nimanka isaaqa ah sida saxda markay gar dhigtaan walaahi oo billaahi oo talaahi way garliyeen nimanka 1953 si maxamed abdullah xasan maalinku ciidanka lahaa uu leenahay inuu gardar uu ku leenahay waa niman soomaaliyeed waa niman dad jecel waa niman dad jecel nimanka gudubtooda ma aha in 1991 lagu kaliye ay tahay gudubtooda nimanka 1950 inaa arag calay u noqo nimanka godoba laga galay marka haday inta ka tagayna ku dhayn inaad Soomaalinimo dambe waxa ila nasi xasuusnaanaya hadalkan tirada badan ee wadee way haday ku yiraahdeen Soomaalinimadii laba jeer aanu lagu dulmiyay oo dab cararay 1950 kii baa la dilay 1991 kii baa la dilay hadda la dilooya iyaga kaalay maxaa iyaga loo dilooya dadka ku shirsamo ma yatan hadda kareeb tan hadda ayaga dulmi wado tan hadda ma leenoyo markaas la ingiriiska dibada ku wateen adoomay ahaayeen ingiriiska la iska celinayay diinta islaamka laga celinayay dalka iyo dadka laga celinayay iyaga sitay tuurta ku sitay iyaga laga dhigay markaas tii maxamed iyaga la kel waayay iyaga banaanka u baxay iyaga dawladdii dhulkeedii meeshii ay deganayd iyo xaruntii labaad ee dalka Soomaaliya dawladdii degan bay barhabeen soo weerareen iyagii baa la iska celiyay Soomaalinimadii baa laga difaacay maanta dhulbahanta iyo iyaga Soomaalinimadii baa laga difaacay calankii buluuga laga celiyay nimankan qandho waxay qabaan calankan buluuga iyo diinta islaamka cidii dhinac ka jiidanaysaa inay raacaan hadda dhigaysanayo maanta ninka Itoobiya dhulka Soomaaliya u soo saxay ee hirgalaha u ah ee maanta ay Itoobiya Abiy Ahmed uu ku haweysay badaha Soomaaliya ninka koosgareeyay in saqawa ninka koosgareeyay 1950 aad sheegayso ingiriisku inuu dabada isaga la galo dad Soomaaliyeed laayo isaqwa haddan ku sheegay dadkan parada haddaan Soomaaliya laga qabanin Soomaaliya gooday ku ridaayaan Soomaaliya gooday ku dhacay dadka laayay gobolka Banaadir meesha la yiraahdo Soobe kunka qof halka maalin ku dilay warwaayaga marka in adeer in ma ahan aynu doodaas dacro doodaas marka la ka dhigeena nimankan buura la saaray oo liir kama degi kartiin naf iyo dana biday in English coast ka galaan horta tukaran ku sheega nafta badi karta maxay tahay Soomaaliya dhan mid baa hayn talyaani iyo ingiriis iyo faransiis awgeeyba aniga la dagaalamay nimanka la yiraahdo talyaani iyo nimanka la yiraahdo portugiis danta geys maxay tahay awgeeyba xabashi la dagaalamay aniga awgeey oral deal ayaa wuxuu la dagaalamay ninki la yiraahdo milix ishaag xayil salaasi oo raakaalay madaxan ka guinaya danta iyaga hoos ingiriis hoos ingiriis ma ii sheegi kartaa ta kale waxaan ku rabkaaraba ninka irira ee aqoon leh ee maxbartay aqoontiisu ma tana fiiri gacanta sida looga hayo fiiri waa madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya
ninka sa difaacaysa gacanta laga haya qolaha shacabka la geeyna xasan sheekh maxamuud caawa manaag axmed madooba qabaa oo uu galbisaaya mise waa madaxweynihii jamhuuriyadda maya dacro mid kalena ku daray imaam waa kaasii taga anige nimankaan abtiyaashiina waayad u falaqay weyday oo iyagana yiri waa go'nay oo budlaane arrintooda maxaa iyagana u falaqay weyday ikaadi nimankaasi ma go'ayaan mana rabaan inay go'aan soomaalinimada qof uga dhow ma laha laakiin waxay arkaan waxa adiga aad hadda aragto bay laba sano ka hor arkeen madaxweynihii jamhuuriyadda oo la jiibaya maaragta kaasay arkeen tanay ogaayeen inay soo socoto aniguna waa sheegay habeen hore waxaan lahaa madaxweynow golaha shacabka ha isku tegin xasanu ha tegin halkaad golaha shacabka ka tegi lahayd sheekh shariifna qoorta ka goy cabdiraxmaan cabdishakuur qoorta ka goy xasan cali qayri qoorta ka goy ha lagaa cabsado haddii kale golaha shacabka isku tegin golaha shacabka u tegay diskriiskaana kasoo raacay maanta inan yaroo lasoo guursaday ma moodaa ma moodaa nimanka abtiyaasha ee daarood ee mateerteen tanay u jeedeen fiiri siduu isu xambaboorayo axmed madow aadan madoobe ma arka sidii nan naag wata oo soo dhacsaday ma moodaa madaxweynihii maanta maxa naag lasoo guursaday ah oo axmed madoobe soo guursaday mise waa madaxweynihii jamhuuriyadda aan ka wada hadalno waxaan ka hadlayna waa xaqada mugta haddii runta la iska indhakarana waa dhibaato waay madaxweynihiinu waa kaa gacanta laga hayo isaaqana adii sheegaysana iyagoo maalin walba iyaga xaa loo dilaa iyaga waqti walba xaa loo dilooya xay cuqdad le u qaban sababtu waxay tahay tan horta tan dagaalka maanta wadar iyo waaxid yaa waalan kingigeegiyo inaad erow amid ku fansiiyo horta dagaalka ka socdo buuqdharkeen iyo meeshaan la leeyahay buuhoodle dagaal muslim iyo bani aadan iyo in wax garad ku farxi karta ma aha waa wiil iyo abtigiis waa uli diirkeed waa kugu dhimay kaa dhimay daa maqli jirtay oo saxa wataasa kuma faraxsani nimankii i doorna dee inay niman hartiya oo dhulkoodii nidaamsaday oo dhulbaanta ah oo shalena inta laan dheer nimanku ugu yimid ku yirinayow annagoo si ciid hartiya oo labki daaroode waa intaan daaroodnimo duuduubni meel iska dhigno kuu imaano wax kugu darsanay in horta sharaftaas iyo maqaamkaas la siiyee mudnaayeen in inta maalin wiil yar loo diro la weeraro oo lagu sameeyo ma ahayn dee nimankan dhulbahantana waa niman labe waa niman aan waxba laga cunin markhaatiyaana ka tahay taasna anagu kale raali kama ihi kumana taageersan isaaq laakiin aniga falsafada iyo siyaasada isaaq markay abtiyaashii ayaga noqoto ana ayagaa taageersanahay waayo waxa iga dhex guuxayo iyo waxa ogahayo ogyihiin ma fahmi waxa aniga ogahay horta dhibka ku haystaan kuu sheega adiga hargeysa iyo isaaq kuma dhex dhalan anigu isaaq baan ku dhex dhashay waan wax ku dhex bartay oo aan ku dhaqanahaa oo gurigayga ku yaalla oo aan dhex deganahay dadkan waxa loo dilaayo cudurka loo dilaayo way qabaan dhibaatada loo dilaayo qabaan qofka imaam aan kaa faa'iidna marka nabar haddaa ku dhalatay saas uma ogi an rekofra ku haystay nooga sheeka inaader aan ku dhegeysanay wallaahi oo billaahi oo tallaahi dugsigaygii hoose dhexe xuseen giiraan kasoo baxay dugsigii korkorana waxaan kasoo baxay technical institute of hargeysaan kasoo baxay oo soo dhameeya aniga intaasaan hargeysaqun aan ku dhashay barada dadkan soomaali nacayb wax la yidhaahdaa ku jira maalintay nin soomaaliya iyo nin ingiriisa noqoto wuxuu qaadahaa ninka ingiriiska ee dabada duska ka galaayo qaadahaa maalintay nin soomaaliya iyo nin xabashiya noqoto war soomaaliya xabashi way u wada tagtay majeerteen baa iyaga kaga horreeyo xabashi u tegay oo jabhad ahaa soo ma fahmin haddana markay danahoodii gaarana kasoo dhamaadeen waa kasoo dhamaadeen miyaad maqashay iyagoo leh waa goosaynaayo etoobiyan ku biirinaayo etoobiyanu bad siirinaayo isdhul dhigayo isbaabiiraya miyaad aragtay maya iyagu maanta waa tageen etoobiya waa la wada galay anagaa galnay anagoo hawiya anagaa galnay anoo ajuuraanaa galay anoo jabhadda u s c ka mid ahaan galay haddana maanta etoobiya dee anigu danbaan ka lahaa dantaydina way kasoo dhamaatay iyagu maanta maxay dabada uga leefleefaya weli oo ay leeyihiin nafta nagaabaan nahay goramaanu nahay wax kalaanu nahay war waxan kuwan maxamed siyaad barre wallaahi oo billaahi oo tallaahi wuu saxnay kuwan inuu weliba tirtira ahayd wallahi sidii hitler yuhuudda u galay inuu u galay ahayd wallaahi ee waan loogu simin looguma simin waxa loo dilaayo waxa loo dilaayo oo waxa lagu dakraad qabtaa ninki waxa lagu dakdakraaya qabtaa nimankan waxa loo dilaayo oo qof weliba u dilaysa cudurkaasay qabaan aniga ciddii gudiidaysaaudiido ciddii kalena way ogtahay been kuma sheegaya ani xaqiiqadan kala hadlaani isaaq in la dilo oo madaxa looga taagnaado oo la caburiyo oo la addoonsado oo sida ingiriiskii buurta shiikh looga baxo laalaystu shiikh lagu maro intaas bis
ayaa lagu hayn karaa. Isaac waxa hayn kara ninka dabada sabarad ka gibiya bis ninka lama hayn karo. Okay okay imam su'aalan ku weydiin markuu ayay ma aaminsan tahay fikradda oranaysa labakan urbaahanta naftirkoodu hadda markay wadankooda ay xoreysteen baashi siyaasadda way iska qaldeen oo nimankan budlaani inay baasha isla duuliyaan oo siyaasadda ee dhan isula wadaano ee wax isla dharaan iryaan ay ku fiicneedo budlaantiiba inta ka hoos baxeenbe waa tii waa dhexdaasi aanu ogeyn oo firdhihi safarkiisi ugu horreeya waa ku jabuuti tagay qodobadii ee ku wada hadleyna cid soo saartay iyo meel lagu soo qorayna ma heenno waa tii maruu hadlayayna uu lahaa annaga waxaa toos u hoos tageynaa ninka layidhaa xasan sheekh maxamuud falsafad kaloo oranaysaa jirto oo hadda dadka qaar ay aaminsayiin oo xala qol aan dhegaysanayay looga doodayay ma aaminsan tahay falsafadda oranayso dhulbahanta naftirkiisa ismaaciil cumar geele iyo xasan sheekha waxay ku riixayaan in ay la shaqeeyaan ninkaan la leeyahay muuse biixi oo doorashadan in dib loo dhigo la carqaladeeyo waayo hadda dagaalka kanad ugu dambeeyey shalay dhacay dhulbahanta qaaday baa la aaminsan yahay marka falsafadaasna maxaa ugu jawaabaya iyadana bal arrinkaasna maxaa leedahay waa kaaga jawaabaya horta midda koowaad waa ilaahay mahadii haddii xasan sheekh maxamuud iyo cumar calool weyne ay maanta u isticmaalayaan dhulbahante inaan isaaq doorasho qabsan horta waa ilaahay mahadi waa buro waa wax suu siyaada allah waa sharaf iyo karaamo ay xooggooda ku gaareen dhulbahante daraadba lama aqooni kow taataasan kale ta labaad ee ah puntland inay ku biiraan oo puntland wax la duushadaan adeer ma ahayn oo sax maaha waa khalad aniga anoo laba cunug dhali karaa ama saddex dhali karaa ama toban dhali karaa maxaa igu soo koobaya inaan dhalo hal cunug ama aan madhalays noqdo waa maya ma jirto wax jiri kara maaha hataanba dhali karaba adeer daarood hadduu saddex maamul goboleed soomaaliya gudaheeda ku yeesho he is the biggest power of the nation ana hadda runta ku sheegaa midda la diidan yahay oo laga soo horjeedana waxay tahay maamul goboleed saddexaad oo daarood oo u yeesho iyadoo hawiye uu hal maamul goboleed iyo nus uu leeyahay runta ku sheegaa xaqiiqadan kawada hadlana miyo inbeen laysu sheega maa aniga daarood ma yihi adigana you know people they know soomaaliga hawiyaha ah iyo kan isaaqa ah iyo kan irirka ah waxaa dhibaysa wallaahi billaahi tallaahi waxaa dhibaysa maamul goboleed saddexaad oo ay yeeshaan nimanka la yiraahdo daaro laakiin yuu ka socon laayahay cali khalaifka layr allaha u naxariistee raxmadii ilaahay iyo jannadii aakhira jannadiisa ha siiye baa wuxuu yidhi khaatume state of somalia waxaysan ka dhismaynin dhulbahante iyo majeerteen aysan ka dhismaynin macnaha caadiqaatayaal iyaga ku dhex jira ayaysan ka dhismaynin oo loo soo dirayo loo soo adeegsanayo la leeyahay maamul goboleed naga ilaaliya puntland aday dhibaato kugu tahay anaa runta kuu sheegaa laakiin qofka hawiyaha ah hadduu madax yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu culimo yahay intooda waxgaradka ah iyo irir somaale ma ogolaanayaan maamul goboleed saddexaad oo daarood leeyahay meel sukaan kaa tusaya meel suke ayaan kaa tusayaa xasan sheekh maxamuud iyo ismaaciil cumar geele markii dhulbahaanta la weerarayay way ku faraxsanaayeen waana garab taagnaayeen laakiin markii isaaq laga adkaaday muuse wuxuu qiyaaray xasan sheekh maxamuud iyo ninka la yiraahdo xasan ismaaciil cumar geele oo uu baddi ku qiyaaray oo uu siyaasaddii ku qiyaaray maanta muuse meesha uu ka raadinayo dowlad somalilan la yiraahdo oo dhulbahanta ka maqan yahay ama sool iyo sanaagcayn ka maqan yihiin ma shaqayn doonto soo maanta dhulbahanta ma heli karaan inay maamul goboleedka soomaaliya ugu weyn samaystaan oo ay burco qabsadaan sooma awoodaan hadhadey waa awoodaan muuse meesha uu ka raadinayo dowlad la yiraahdo somalilan dhulbahanta laga bilaabo maanta waxay raadinayaan maamul goboleedka ssc khaatumo oo noqda maamul goboleedka ugu weyn dalka soomaaliya ugu dhulka ballaaran ayuu noqonaa markaan burcaan kusoo daraadeen burcaan kusoo dareedha